أنو هدوا وحان ربا إن أنا إذا لو داقو محان أركا سمحان سأرك جري محان هورو مرون أركا إنتان صون نقضي محان ضعفو أن أركا إن أنا إذا لو داقو إيو سيدان أم ملايين إيو إني إنو حكا قبشادة إنو نقون كرتو قطالة إيدا هرتا وحان آدي آدي قفر حسنة هي أو أن كفاني وحبدا كفر حي سيدي أوقبتين داتكي دين كسوق حي آدي آد بانو دين كبو قادينية وليبا دملين يرادة وليبا هدف ما شاء الله سفي عن باوقبتين يدو باهدي داتكي نم فقراغ أو بيالا أنتو كود عدينا سا أوقبتين آد بانو قفر حسنة أو قو قرمتين أو قو oo biya ugu dhaamiseen oo u yibiseen ama dabad kala cuskada ama gudahaaba waxaan ka hadlayo badina waa wax qusaya gudaha horta waxa fiican ba fiican in marka hore la isu sheego waxyaalaha iyo jaamacadan furan maasha Allah oo dad aan reer barameed ahayn ardaydoodu u soo dirayaan aad baan ugu faraxsanahay waa horumar aad aad iyo aad u fiican oo la wadaagay waxa ayna horumar aad u fiican ah ee dariiqii oo la soo dhaweeyay hadda in door in yar inooga harsantahayba la soo dhaweeyay maanta waxa laga yaabaa 2 saacadood in boosaaso loo socdo maasha Allah marka waxyaalahaas horta inaan isku bogaadino oo ku faraxno baa fiican marka aanu inta ku faraxno maxaan u jeedaayo sahlan in la qabsado waxyaala idin la yar laakiin aniga ila weyn ba jira magaaladan xogaa dhira ii beera geedka hadii la faro riyo isku laayaan inayna soo jiiraan riyaha baran jooga dadkii bay ka bateen gaacha haysa macaluul baa dishay geed hadaa beertid ay helaan way xaganayaan dubkay ka saarayaan maaragta geedka marka maqaarka laga xagto oksijiinka iyo nafaqadii ma gaadhiso qalalaya waxaad arkaysaan islaamad foostooyin iyo jawaanku xirxidhaya dadaalka waa u duceya markaan arko dadka reeraha gurigaas ay ugu dadaalayaan markaan arko marka maxaa loo baahan yahay reer barameed oo maryahan uu cilmi u weyni uma waayin iyo caqli looma waayo waxaanu u baahanahay inaan ka qabanno riyaha dadka maaragtay keensaday oo mas'uulka ah ayaa sida ay masruuf iyagu isugu tala galaan waa inay ugu tala galaan oo gurgooda ku xirtaan haddaanay ku xireen waa inaynu helaa dawlad hoose oo qabata haddaanan dawlad hoose lahayn waa inaynu inagu guddi qabata helaa waa in meel lagu xirayaa xogaa cawsa loo dhigaa iyo biyo oo qofkii lahaa riyaha lacag laga qaada waqti intaa la eg hadday la waayana waa in masaakiinta loo qala marka way naga yareynaysaa dhibta ma garat wallahi inaan idhaahdo dabeer habeenkii yaacaya oo dadka jiiraya marka in xal loo helo loo baahan yahay waxyaalaha aanu inagu qabsan karno waxyaalo muhiim ah oo waaweyn baa jira oo inaan door ka qaadano aad ay u muhiim tahay waxaan u maleynayaa haddii aan qofkii $1 bixiyo baran oo dhan bishii oo dhan $1 oo account loogu shubo la yidhaaho dariiqa loo dhigaya dadka dabaduna inay wax soo shubi lahaayeen baan u maleynay laakiin waa inaynu inagu waxisiya inaan oranay wax bilaabanaa oo nidhahaa bishii intaasaanu helay oo aan ururane maxaa reer baramood iyo muslimiinta kaloo sadaqada baxsantaa ku soo dari kartaa haddaad intaa bilowdaan waxaan aaminsanahay in dariiqaas 15 sano la gaarayo dariiqa iyo dekedba baan hubaa marka inaynu wax samaysano account furano oo xisaabtan samayno website u samayno ku qoro inta soo baxday haddii wax lagala baxo oo daruuro ay noqotana lagu qoro waxa lagu sameeyay dariiqa waxa loo canaadaa markaan Mareykan iyo togo oo aan ka hadlo waxa loo canaadaa
website aanu galo oo ka helo lacagta iyadii aanu bixinay oo nala leeyahay mahadsanid intaas aan bixisan ma jiro mid aanu xisaabtiisa ka eegno ma jiro marka anigu waxaan kula taliyay igamay qaadan weli allaha ku taladayda mid ka fiican allaha siiya waxaan kula taliyay dad baa sameeyey oo meel soo gaarsiiyey hadday dadkaasu sameeyaan maaragtay website iyo waxaa sameeyaan la xisaabta waa kheyr haddaanay samayn dadka maaragtay dadaalkooda lagula xisaabtamaa lagulama xisaabtamo wuxuu qalday lagama horgeeyo intaasaaba la sameeyey intaynu ku mahadnaqno inaynu haddaynaan inagu websaytkii u samaynayn eenu weligeen ku gurro oo ku gurro oo waxaynu ururnaa ku gurro oo u dhibno iyaga inaan ka aamin bixin waayo intaasayba sameeyeen cid intaa samaysay miyay jirtaa oo kale ma jiraan wixii ugu weynaa waddanka loo qabto iyagaa sameeyey marka iyagii in horta si ay u dhammaystiraan taageero la siiyo hadhow wax dambe haddaad bilaabaysid wixii ka dhinaa sax laakiin haddeer dadkii intaas soo sameeyey waxbaad kharibteen maydinaa xisaabtamin lagu wado wado sax maaha ila tahay aniga caqligay haddii si saxoo ka fiicanaa haysaana waa kheyr laakiin waa inaynu inagu horta wax meesha dhignaa markaasaynu xisaabtami kara haddayna waxba dhigayn oo wixii meeshii taagan yihiin bal gaadhiyadaa mara maalin kasta in wax laga qaado soo maa gaadhiyada in wax laga qaado hadday rabaan nooligiina ay idinka qaadanayaan ha ku kordhiyaan ama kay boosaaso ka soo qaadaya ama kay halka ama labadaba ha ku kordhiyaan in wax laga qaado oo account lagu shubo oo la yidhaaho accountkaas guddi fiican loo dhiibo oo accountkaas wixii ka soo baxaa ilaa maalinta ay soo noqonayaan markay lacag fiican noqoto shan kun hadday gaadho waa bixin kartaan dhowrkun waa odhan kartaan bal wax ku bilaaba waa kane waana gaadhi kartaa dee haddaynu dollar dollar bil bixino waa lacag badan waa lacag badan marka in wax la bilaabo muhiim anigu haddaba waxaa kaloo aan jeclahay in la bilaabo maadaama ilaahay hadduu qadaro aan ku rajo weynahay inaan keeno macadaadkii biyaa qodayay qolooyin kalena waa keenayaan baa layidhi waa khayr inay soo bataan biyo lagama dhergo barani biyo ka dhergimaysa ee in loo soo badiyo macdaad badan la keeno oo biyo qodo waa maasha allah ilaahay ha kulligood ha inagu najixiyo marka waxaa haddaan soo wadno oo dad kalena soo wadaan inay ceelal qodaan dhowr jeerna waa arrintaa waa idinkala hadlayo haddii labaatan sano ceelka malaayiin sano biyihii ku dhacay haddii lasoo nugo waa dhammaanayaan ama waa yaraanaya marka waxaa loo baahan yahay in meeshaas haddeer taarki baan daawanayay oo meel khudrad badani ka soo baxdo dhulkii baa dumaya iska dumaya maxaa ku dhacay biyihii hayay baa laga dhammaystay waxay ka qodeen 700 mise 700,000 oo ceel bay ka qodeen oo ku soo saaraan khudrad markiina waxaan laga fikirin biyo ma lagu daraa dhulka ma lagu shubaa ma loo qabqabtaa haddaynan biyo u qabqaban dhulka ama ha dumo ama ha guraan biyuhu laakiin biyo ma jiri doonaan haddaan dhulka loo qabqaban oo biyuhu aanay dhulka gelin sababtoo ah milyuunkii sano oo magaalo la aadaya saxraaba laga dhigay dhulkii geed qabanaya iyo caws qabanaya ma jiraan marka waxaa loo baahan yahay dhulkii haddiiba lagu soo badinayo alaabtii diyaa dhuuqaysay in dhulkii la qabqabto biyo loo hadda xoogiina u ahaynaa soo maaha intaynu halkaa fadhidaa wax badan baynu samayn karaa haddaynu isballansanno oo maalin shaqayno maalin labaad ku dar intaa in la-eg baynagu soo kordhaysa maalin saddexaad ku dar adduunkana waa xidhxidhi karayna waa dhagxaan yaryar oo saa loo dhigayo biyaha lama celinayo laakiin waa la hakinaya waxaa la siinayaa xoogaagii biyo dareerayay waqti yaroo in gasho dhulka kaasaa qabanaya kanaa qabanaya kanaa qabanaya waxaa suurtowda in togogaas biyuu ka yaraadaan waayo waxoo dhan togo weyn bay ku dhacaan togo weyn ino indian ocean buu geeya indian ocean adiga biyo kaagama baahnaa adigiba haraadan marka inaynu xoogaa waa haysanaa bal inaynu samayno waxyaalo aynu inagu qabsan karayno oo fikradda dhallinyarada ay ka timaado annaga nagu hogaamisaan baa loo baahan yahay waqtigan anigu inaan idin hogaamiyo looma baahnaa idinku inaan hogaamisaan baa loo baahan yahay
وما هتسنتين انت عسان ان يكون داري.